madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa kulan degdega isugu yeeday golaha wasiirada ee xukuumaddiisa waxaana ay ka arrinsan doonaan laba <laughs> qodob oo ku aadan magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool oo subaxnimadii hore ee saaka ay nabadgelyadeedu kasii dartay madaxweyne biixi iyo golihiisa wasiirada kulanka dhex mari doona ayaynu warbixinteennan kusoo koobayna kulan degdega ayuu isugu yeedhay madaxweyne muuse biixi cabdi golihiisa wasiirada ah ee magaalada hargeysa ku sugan iyago oo ka arrinsanaya xasilooni daradaah magaalada laascaanood ka soo cusboonaatay ee xarunta gobolka sool ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan oo sugaya nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin guud ahaanba gobolka sool iyagoo u tudayo dhalinyarada yaryare laga horkeenayo ciidanka qaranka kuwaasi oo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada golaha wasiirada ee madaxweyne biixi iyo madaxweynaha oo shirgudoominaya ayaana ah qodobka koowaad ee ay ka arrinsan doonaan waxaana ay diiradda saari doonaan sidii nabadgelyadana loo sug lahaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilanna ay ula shaqayn lahaayeen shacabka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool qodobka labaad ee uu ku aadan yahay kulanka madaxweyne biixi iyo golihiisa wasiirada ee deg dega ah ayaa ah sidii wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammayn lahaa saluuga dadka deegaankaasi ay qabaan ee wakhtigan xaadirka ah keenay deganaasha la-aanta muddooyinkii <muchos> ugu dambeysay ka jirtay magaalada laascaanood waxaana ay fidinaysaa xukuumadda somalilan gacan nabadgelyo iyo wadahadal taasi oo la isku laab xaadhanayo deegaamadaasi haddii ay suuragal noqoto madaxweyne biixi oo ka xun qalalaasaha ay ka wadaan gacmaha shisheeyee gobolka sool ayaana shirkan deg dega ah isugu yeeday golihiisa wasiirada iyaga oo kaga arinsan doona labadan qodob ayaa warbaahinta xogogaal waxa ay ogaatay goordhow inay ku kulmi doonaan madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan wixii waralahe kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed